ساسول ها ساول ها ومثل بلدان وياك هاجل انا انا ها هو جيغو وينتا اريا دابا وي برويرا لكن انا شرانا كاكوتوري دفنك بسوي كتو يقولك ما كيكرا شنكون امد باناي هايستا هريت يدوتكون السنادان ينو نكو كيس يري كيس وين سكشر يا هاوان دان لين لهانا بيرتي براي حاج احمد والله طلبي شفت نقول قوم بدو دهرا عاد دحدي يا لبنا ويا ما غاركود يو سايد تاغ ما ساو صار كاين دوب تاغ انت صار شكون فورس حد كي داي هيا دان كرو اي غو ياركي حق على الشيخ نو حق حق انا حق هودنا حق حق تاع الشيخ افرت اذا دحدو وانا شو شو كان يمد 24 اورس كا تمن شير بو ما انت بي يمد وش كو سو دونا يا waxaan ka wakamid ahaa dadii urda naftay kantay helicopterta ee aan de tan deeska mar saa ku dul mar sadde nafta ku keenay فيصل عبد الله محمد وحد هاي دتك بروحه قال يكون يسجل بقولي أفري ستيتكي وحموس الشاقي هنا قلدي هذا جيد قوي نحن عودة قوي ولي بس سيك هلا لهم هذا جروب كاي بعد الله لنتهي بالورهم بسم الله الرحمن الرحيم أنا على فيصل عبد الله محمد فيصل حبل مروعة والسلام أنتين ويشتري هاي تكون يسجل بقولي أفري ستيتكي إيش كوي تمناد أيون ما كان دوغن ايريدان سو دكل سغال كيدي اخر مركا ايش لا يرادو كعلبه دكديدا يا بشكو الى تنكيدي اين قلبا دنا لو يريد دور جروب بان هاي مركا جروب وا جروب كان لسدي او صحيح تمام هاي يو جروب مال حان اسكو سو دحمي ويقولون صحيح تمام هاي شبع كونساري سيلاي يو اي كمد هاين جروب حسن عاريو اي كمد هايين وذيك قوين حرسي توبتوليو شاعر ميقاقيو محمد وذاديو نما نوع عاسرق اي كمد هايين جروب اي كمد هايين يقولون قارب هايين جروب استعاب هايين ويقولون قارب هايين جروب افراد باتشريو وذي عيدد عكسر لورين شري يبرصو عبسان ياسينيو نما اي كمد هايين يقولون قارب هايين جروب شاند با يقولون شري oo doktor Aidid kan ee maanta nu socono iyo maxamed xuseen ayay oo aan hawada ka salaamay oo la dhan joogaan saaxiib ilaahayay iyo in baashe garab walaan harsay in maxamed xuseen madaro isnaalo harsay isnaalo waha oo Aidid ka la raaciye baashe garab iyo nimanka dhaawacay kuna gaar u kaxay oo sidid nin haba ayuu kuna jiray oo gaar aha waxa kale jiray kooxdu brandig weyn la godomay oo aakhir afar nin ay soo baxeen afar nin ay gaar ku soo baxeen ee ugu dambeeyay waxay ahaayeen Ibrahim Cabdullaahi Xuseen brandig weyn Hassan Dayax ee Maxamed Hassan Saalax Nuur oo la marsad dhintay iyo Cabdullaahi Nuur Aadan oo isna dhintay afartan nin gaar bay soo baxeen آخر مرة كنت مجلس واحد قارو سوى بحي براندي قويني حسن ضيح هلك محمد صالح يا عبد الله نورنا اللي نعوسي قوسمين وانت هرقي سوى قولوا برنا عن كاك شيء انما عردي اي ملك حفظي اي وقال انا كدبنا انت قريين مدهيين مركي دمنا اي سو صارين كواسنا قار بي ونوسي قدوا دوري تاتن نمان هين مركا مركا ورب قولي لبي يستن نمان هين دوري اللي حقن وقر اي حاجه وبحي محل علي حاجه ودا دعاي دوري توتن كي كان وانا قاعد دوري ان تضوا ميرود وسيكل جوجل
runaanti de imkasi kadis ma qabteen mooyaan ee dhexweynan oo todobaatan kan iyo suusi kala qaybsameen nin ka xul bad dib aan u raadiyay oo wayna dhashay dhaqaqo oo dhaba in dib aan u raadiyay muuse oo ragan wada socnay buu kamid ahaa maanta buurta saarnay aniga xasan kafaaro iyo carab in qalbi waxaan hayn doonaa saxanka oo inaan eegno dowgalka ugu dambeeyay gaadis ku soo socdo ciidan kana u sanyaalayna na war ciid baan halkaas soo socota waa gaari noocaas gaari kale noocaas soo baxay ciidan noocaas soo baxay kulli sanadkii inaan maanta sarra buurta laba aniga xasan xaad cilmi waan ka noolnay aloon arsa carab baa dhintay carab qalbi baa dhintay marka historic marka la baadi doonay kulli waxay kugu adkaanaysaa inaad tuulo walba tagto meel walba aad tagto baadi doonto danu dowgan sheekh iyo gacanlibaha area waa markii ugu horreysay yaan dee ereedan aan wadnaanba dee dhalinyarada inteeda badanba maarka u dhashay maanan dad aada u yaqaan may ahayn dadka meesha mariyay dad yar baa yaqaanay meesha oo uu ka mid ahaa jacakharash iyo oo ahaa dee indhaha sahanka madaala waxa weeyaan madaalida dagaalka ayuu ahaa indhihii sahanku ahaa dunida sahanku ahaa ninka dee ee ilaahiya san hawsha watay ibraahim dhegweyne iyo maxamed cali iyo gacan yaraa u ahaa ee meeluba ka dhaadhacayay waxay ahaayeen dee dhowrka inaana yaqaane buurta uu ka mid ahaa shaac migaag alaba naxariso uu ka mid ahaa shaakharash oo uu ka mid ahaa nin maxay ta macalin ahaayo inuu qof muxuu ahaa nin baa isna jiray oo ciise muuse ahaa magaciisa waan laqsanaya ayaa isna ahaa oo ayaa jiray daba maalintan aan ugu aanu halkan joognay dawgan laftiisa waxay jirtay inamo toddoba inaan ahaa oo naga soo horreeyay loogu taagalay inaan naga soo horreeyaan toddobadaa inaan gaari baa kula dhacay meesha rabasa la yidhaahdo gaariga halkaa kula dhacay wuxuu sababay in saddex ka mid a ay dhaawacmaan toddobadii inaan saddexdii waxaa la dhigay halkii dhaawacii hore yeelay ee rabaso dhaawaca dib ugu noqdo waxay ahayd laba dhaawaco mucjisaa oo dagaalkii lixle oo burca duuray wuxuu dhacay maalin jimcaa arbaca oo bisha toddoba iyo tobantay dhowr iyo soddon baa ku dhaawacay dhowr iyo soddonna way ku dhinteen waxaa la dhigay dhowr iyo soddonkii dhaawacaana rabaso dhowr iyo soddonkii dhimashadaana halkaasa lagu aasay khamiis baa u dhexaysa jimcihii haddana waxaa dhintay intii in leeg dhabarka dambe ku dhintay tuulo la yihahdo tuulo midgaan oo ka dambaysa rabaso oo xagga dambe ciidankii kasoo galay ahaa in iyaguna intii in leeg kuna dhimato in dhowr iyo soddonka dhowr iyo soddonkoodina ay ku dhaawacmaan oo dhowr iyo lixdankii qof ee dhaawacaaba rabaso lasoo wada dhigo dhowr iyo lixdankii dhimashadahana rabaso lagu wada caso haddaba halkaas afar iyo lixdan dhaawici markaa yaalaan in gaariga annaga naga dhacay ee toddobada nina lasoo diray saddexdii dhaawac ahaana afar iyo lixdankii hore dhaawacoodii lagu daro halkaa la dhigo afar iyo nan baa isu soo baxay markaa oo go'aansaday mar haddii hawshii naloo diray cid kasta baa dhacantay ina maryo waynu dhaqaajin dhaceen cali dheere madaxdiin gujis iyo aboole ay ahaayeen hadda kulli cabdulaahi ciise jaca aboole dhawaan buu ceergaba iga dhintay oo ninaan saaxiib ahayn buu ahaa gujis iyo madaxdiin horey u dhinteen cali dheer geeridiisa ma ogi hargeys ay ugu wardumaysay afarta inaan maalinta way yimaadeen halkan ayay joogeen maalintan halkan ka dagaalmayna xaggaa hoosii ku jireen suu iga waramay cabdulaahi ciise aboole markay sidaa annaga xagga iga usoo kacanaa uu suurto buu yidhi oo hore waxay u yimaadeen iskuulka sheekh axmed daahir bay ugu yimaadeen oo xiriir kale gudaha ahaa iyo nin kaloo isna xildhibaan ahaa beri dhowata dhintay oo axmed dheere la oran jiray axmed nuur dharqaya la oran jiray oo naxariso dhintay oo isna dugsiga dhexaa haystay axmed daahirna waxay haystay dugsiga sare macalimiintaasa hawsha lalahayd inamada waxay ahayd inay hore usoo baxaan oo ay wixii hawle looga baahan yahay eeriyadan ay sii fuliyaan axmed daahir wuu london buu ku maqanya waan salaamay haddoo odayga arkayo axmed dheerana axmed maxamed nuur dharqayana laba naxariso uu dhintay ilaahay sannada
meel fiican ka geeyo ciyaan maalintaas waxay ahayd maantii halkan aanu ku kulanay nimankii iyaga waxay maantii ay dadku noo mashxaradeen markii horena in moodeen darawashti ilaahay idin marday ahaayeen markii dhamaan markii xabadu isku dhacdeen ay noo mashxaradeen anu waxaan ka mid ahaa gruubkii maray meesha laa xasan qudar xasan qudar marka meesha la yiraahdo garba kayle ninba saasoo joogay baa cararay oo gooda tegey wuxuu sheegay inaanu halkaa marnay waynagadabbeebey buu nagadaba keenayay ciil habeenkii oo dhan waanu sii soconay markuu waagu baryey 11 subaxnimo ayuu beebeyga aanu siinay xasan qudar meesha la yiraahdo shan aan ku jiro halka way ku dhacaan saddexna way ku dhinteen halkaa dhowr bilood baan hadlay anoo dhaawaca ninkii ugu muddada dheeraa baan ahay nin aysanam oo dhaawacmo gudaha lagaga tago ninkii ugu muddada dheeraa caadu dhexdii yaalay baan ahay muddo dheer baan hadlay dhowr bilood baan hadlay halkaa beri dambe islaantii way alan xartay dhowaan dhimatay ayay awriga iga qaaday waa arrisay fereen la tallaabay kadibna itoobiya xaggaa yahar lay geeyay habeen kolley soo koobaday gu tiradaan da waan soo koobay weyaan shuqushuqu wax weyaan shuqushuqu oo kale maayo waxyaaba badan bay gala kulmay meesha shuqushuqu wuxuu ahaa xayawaan yar oo dhiigga uriya markuu dhiigga soo uriyo kusoo doonanaya markuu kusoo doonto u arkay inaad dhaqaaqisana dib u yaacaya remigu waxay u yaqaanaan shuqushuurku meeshuu soo abaaray dib uga yaacaya neef baa bakhtiya bahalla galay wax bay rahaa sidaa awgeed khaasa bay ku tahay ninka remigu inuu doono inuu meeshan soo eego ana ina ciday aragto lama doonayn bal waa tane imana deynaya maalintii wuxuu imanaya 10 jeer dabageliya haddaan layn lahaana beertii ibraahim xaaji axmed baa laba tallaabay jirta warsaasta laga maqlaya oo xagga iga xigtaa bariga galbeedka waxaa iga xiga midurnaag waqooyi waxaa iga xiga caadi xagga harasheekhna waxaa iga xiga xagga hawdna waxaa iga xigtaa harasheekh afarta ciidan dhexdoodaan ala shuurshuurkan ima daayo 24 hourska 10 jeer buu maalintiiba yimaada uu kusoo doonanaya haddaan layn laydnaa dhan walba waa laga xiga rasaasta la maqlaya markaa shuurshuurku waxaa ahay waxyaabihii ugu dhibta badnaa ee gala kulmay meesha waxa kale ugu dhib badnaa ee gala kulmay waxaa ka mid ahaa waxaan baalkan la yihaahdo cawguddada la yihahdo cawgudda waa quraanjo yar oo fara badan oo dufanka soo eegata oo malaayin ku wada socota xabo kadibna dufanka halkay kaa urisa ayay kugu degisaa mana kici karo waan kabnay odayaash meeshaa waayey barur yaraa ilaa keena waan jaran halkaa ku tuuray dufanki bay soo eegatay way ugu degtay ma kici karo 5,000 oo mid baan ay haystaa waxaan xasustay maahabeenkaa wawshu cuntaan carsumaysan cadibnacad adigu soo baxday life bay soo hormartay berigii dambe waan ka calaaqi jiray hestaa ilaa iyo halkaas u daad ku imaray waanan jabnay bahal dhexana naafartay bay nimay timid naftay ugu dhibtay anaga saan u qarqadhiya bay waagu ii baray barqadi baa layga fujiyay meeshii oo laga raray meel kale oo layga qaaday oo meel kale la geeyay taasina waxay ka mid ahayd qisas ka mid ah meesha dee waxyaabay gala kulmay ka mid ahayd waxaa kaloo ka mid ahaa dee diyuurada naftay keentay helikobterta ah aan dee tandayska mara saa ku dulmarasa dee nafta kuu keenaysa waayan darada somaliland waxyaabaha aan kaga xalaqa taarikhan iyo historigan inaan waxba ka sheekeeyo ay ka mid tahay kii maalinta helikobterta saan ugu baadhay baa maanta golaha guursada somaliland yu fak laleeya waa idin guurta waa idin san markaa sharciga iyo dalka yalo waxa
inaan taad ka sheekeyeen oo dastuur ka sheekeyo waxaan kaga xalaqay kamid inuu ki tayi soo xadhow yaa ana ku xukumaan ba golo guurti baan oo in qolo aan cid ka daba hadal baan wana ki sheeda tayi ku tartay tayi ugu baaday geed bigeed wayama qarkud iyo saay dub taagan ma saw eeg saarkeen dub taagan ti san iska foorsaday xadkeeda ay haya dan koru ayo yarkay laysa arkeeda haya geed saw jifna hoostiisa waan ku jira calantu saay yar qanis marka arkeen dhaqaaqday kadib ma saw seeg door daqoona abootila afashan daqoona saasay dul taagan marka weeyaan hayaaba qaar kood oo waxa ka karay marka xasuusto sharci baa la oranayaa waxba la oranayaa dumaa fi miyalo waxaan u dagaalamaynaa xurriyad iyo dadku inay sinaadaan iyanaan ninku kiisa yarii kiisa weyn isku sharci ahaadaan oo aanay waxba aanay kala sarayn marka dalkan in taarikh iyo historic toona laga sheekeeyo in waxbaba laga hadlo waxyaaba qaarkood intaa adeer kugu filan intaa in ka badan maba qaadi ma karo waana mahadsantay